رئيس الوزراء كحجين كان ذلك صالح جامع يا كقب قليب النجا دالحيزكا ويسوق من خابسي وزارة ورفافينتا هي دالحيزكا حكومة فدرالية الصومالية مناسبة أنو أهدو بالارنيدا يا وحكس وقيب قليب قيبها كل دوان أبو الشدة مسؤولين كترسن دولة فدرالية الصومالية يوم ارتشرف كلام هل كنيجا سنة كان يا هادي مقابينتا مستقبل كا دالحيزكا الصومالية أقسمها جوبا دالحيزكا وزارة ورفافينتا هي دالحيزكا حكومة فدرالية الصومالية iyo gaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska ayaa ka hadlay bandhigga waxaana ay ku nuuxsadeen muhiimada bandhigan waxaan idin soo dhaweynayaa barnaamijka bandhigga dalxiiska kaasoo anaga ugu goleenahay in Soomaaliya ay u talaabto dhinaca dalxiiska oo sidoo kale ay bulshada ay ka faa'iideystaan dalxiiska wuxuu yahay iyo faa'iido iyo sidoo kale dhaqaalaha dalku uu soo gelin karo sidoo kale dalxiiska dadkeena Soomaalida aad uma fahansana faa'iido uu leeyahay hada duweynaha dhaqaalahooda dalxiisku ka soo garaaya anagana waxaan rabnaa inaan talaabno oo dhaqaalaheena uu wareegsado dhinaca dalxiiska maadaama Soomaaliya wiji kale adduunka ugu jiro waxaan rabnaa anagana wajigaas inaan bedelno imajka adduunka noogu jiro inaan ka dhigno midka gudaheena ka jira oo ah mid qurux badan oo Soomaaliya ay leedahay meelaha goobaha dalxiiska Afrika ay leedahay oo guud ahaan oo Soomaali laga heli karo laakiin si aysan ogeyn adduunweynaha waxa sharaf weyn loo ah inaan maanta naga soo qayb gashay madaxweynaha wasaare iyo mudanayaasha kale xuska maalinta dalxiiska Soomaaliyeed munaasabadda loo astay maalinta dalxiiska Soomaaliya ahna maalin ka tarjumaysa soo bandhigista khayraadka dabiiciga ee dalkeena horumarka dalxiiska laga sameeyay Soomaaliya haddaba wasaaradda warfaafinta dalxiiska waxay nasiib u yeelatay inay dalxiiska dalka Soomaaliya mas'uul ka noqoto soo nambar dhigto bilicda dalka isla markaana qayb ka tahay hay'adaha dhaqaale ahaan kaaba kobaca dhaqaalaha dalkeena qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda dalxiiska iyo sidii loo horumarin lahaa anaga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaan isla sameynay aniga iyo wasaaraddan dalxiiska ama warfaafinta iyo dhaqanka dalxiiska daraasad lagu soo bandhigay in la maal gashto tourismka iyo hospitality-ga ama waxaan la dhahay dalxiiska iyo martisoorka waxa ajiib ah xog aad u tiro badan ayaa meeshaas ka soo baxday oo aad iyo aad u qiimo badan waxaan ka xasuustaa horta de sektorkan wuxuu tiir weyn u yahay dhaqaalaha Soomaaliya sektorada contribute gareeyo oo wax badan ku daro kobac dhaqaalaha shaqo abuurkana abuuro waxaan rabaa inaan maaragtay qiro Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu mudan in loo dalxiiso sida la sheegay waxaan leenahay badda ugu dheer maxaa la yiraahdaa mainland Africa waxaan leenahay goobo kale oo dalxiiso qadiimi ah buuro cimilada aan isleeyahay oo ugu fiican tahay Afrika baan leenahay dhul mataqaanaa ku wanaagsan dalxiiska ayaan leenahay marka in waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la joogaa la maalgelin lahaa hambal yaa ayaan leenahay wasaaradda wasiirka iyo dhammaan inta ka hooseysa wasaaradda oo dhan dadaalkanay sameeyeen horumarkanay sameeyeen sidaa la sheegay xilligii la cayimayay maalintan maalinta dalxiiska dalka anaa wasaaradda wasiirka ahaa waaxda markii la sameynayo loo cayimayay anaa wasiirka ahaa marka laakiin horumarka la sameeyey aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa waana sidaas dowladnimad oo waa dhagax dhagax saar weeye degmooyinka gobolka banaadir ayaa ku tartami jiray sanadkiiba mar I hope ilaa haddana wataan quruxda ay leeyihiin oo marba meel intii la tago dhiilihii iyo wixii aad halka kusoo bandhigayseen laga culi jiray oo lagu dalxiisi jiray marka taasna inaad xoojisa insha Allah intii munaasabaddu ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka tarjumaya goobaha indhaqabadka leh ee dalkeena dhismooyinka qadiimiga ah iyo meelaha ku wacan dalxiiska wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Awees ayaa sheegay in dawladdu ay qaaday tilaabooyin lagu horumarinayo dalxiiska inaan xoogga saarno horumarinta iyo ballaarinta dhinaca dalxiiska maanta waxa ay naga go'an inaan kor u qaadno adeeggan ama sektorkan annagoo u mareyna habab dhammaystiran oo ay ku jiraan diyaarinta xeerarka iyo shuruucda loo baahan yahay samaynta macadyo gaar ah iyo samaynta siyaasado saameyn leh
ujeedadeena ma aha oo kaliya inaan soo jeedano dalxiisayaasha caalamiga laakiin waxaan dhanka leh xoog saareyna horumarinta dalxiiska maxalliga ah oo halkan laga dhawaajiyo si loo gaaro korriin waara dhinaca adeega dalxiiska waa inaan abuurnaa qaab dhismeed nidaamsan oo kobciya marxalad deganaansho oo amni isla markaana soo jiidan kara dalxiisayaasha ha noqdaan kuwa gudaha iyo kuwa dibadda ka imaanaya intaba tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado waxaa ka mid ah horumarinta tayada adeegyadeena ilaalinta hiddaha dhaqameed ee u gaarka ah soomaaliya iyo mudnaanta dhowrista deegaanka oo ah mawduuc dunida si weyn looga hadalhayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka saalax jaamac ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda dalxiiska iyo sida soomaaliya ay u tahay dal ku wacan dalxiiska qof walba oo soomaaliya waxyaabaha tuurismku soomaaliya uga suurtogelay qof walba oo soomaaliya meel walbuu joogo ummadaha ilaahay ciddu la kulmaba horta safiir weeye soomaaliya ka dhadhicinaya war dal dahabaanu ka nimi buu leeyahay nimcaa dalkaygii fadhida halkaasuu uga marinaya marka dadka kale ee xiiso u qaba inay soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin soo dhoweyn wacan yihiin tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna bad iyo beriba soomaaliya waad ka soo geli kartaa diyaaradaha internationalka ee soomaaliya yimaada dalal badan oo afrika ka mid a ama adduunka ma tagaan zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah